waxaanu halkan maanta u soo fadhiisannay anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo ka hawlgala telefishinka caalamiga ee Star TV iyo sidoo kale Barkhadle Maxamuud Geedi oo isaguna ka hawlgala Bulsho TV. Saaka subaxnimadii waxaanu u dhaqaaqnay deegaanka Madar Mugge oo aanu hawlo shaqo warbaahineed u tagnay. Kadib markii aanu soo dhameysanay hawlahayagii ee ka soo laabanay deegaanka, waxaa jidka jidgooyo noo galay koox uu hoggaaminayo Xildhibaan Saciid Mire Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo. Xildhibaanka iyo kooxda uu hoggaaminayo, gaar ahaana kuwa ay qaraabo yihiin, waxa ay nagula kaceen inay gaadhiga jidka ku gooyaan isla markaasina albaabka gaadhiga u dallacaan sidii gaadhi kullaaday. Wadadu may ahayn mid la isku dhaafi karayay oo waxay ahayd wadada ka timaada Mayd, gaar ahaana agagaarka tuulada Karin ee daalo laga galo. Markaan u nimi waxaan weydiinay wargaarigu miidinka kullaaday, iyaguna waxay noogu jawaabeen uu naga yara kullaaday, waxayna ku diyaarsanaayeen meesha bakoorado iyo baastoolado meel ka mid a goobta aanu ku kulanay. Anagu waxaa markii hore nagu soo horreeyey nin la yidhaahdo Xayle Xasan Bulsho oo ay qaraabo yihiin Xildhibaanka. Ninkaasi markii uuna salaamay kadib aanu wax isweydiinay wuu naga laabtay, waxaana soo kacay Xildhibaanka. Qaar ka mid a dadkii rakaabka ahaa iyo darawalka ayaa iyaguna nagu wehelinayay. Waxaa degay laba naga mid a oo ku jiro wariye Barkhadle Maxamuud. Markii uu degay, ninkaa waxaa ku soo kacay ninka Xildhibaanka ah ee hoggaaminaya shufti muxuu ahaa kooxdaasi. Waxa uu ninkaasi markiiba ku bilaabay bakoorad uu sitay, kadibna dhowr markuu ka gaadhsiiyey ayaana sidi aniguna soo deg. Ninkii kale ay qaraabad ahaayeen Xildhibaanka ayaa baastoolad ila soo baxay, wuu ii cabeeyey, wuxuuna igu yidhi ma degi kartid. Waxaan ku yidhi waa maxay sababta aad waxaan u samaynaysaan? Wuxuu igu jawaabay waxa weeye adeer ma degi kartid. Markii aan sidi soo deg dhowr jeer, baastooladii buu igu sii qabtay, dadkii kale gaariga saarnaana wuu ku qabtay. Cabaar kadib arrinkii waxaa dhex galay inamadii kale ee gaariga saarnaa. Ujeeddaduna waxay ahayd ugu weyni in labadayada nala soo weeraro isla markaasina waxyeelo dila naloo geysto, sida ka muuqata baastoolada iyo hubabka ay sitaan. Kooxda uu Xildhibaanku wato waxay nagula kaceen falaanan muxuu ahay argagax leh, isla markaasina dil ay u soo qorsheeyeen. Ma garanayno sababta ka dambaysa, noomana ay sheegin sababta ka dambaysa ee ay weerarka noogu geysanayaan. Hase yeeshee arrinkaasi waxaanu geynay saldhigga booliska oo aan ka riboot garaynay, waxaana ay noo sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo qaban doonaan oo ay markaa sharciga soo horjeestaajin doonaan. Oo hay-adaha ammaanka iyo kuwa ku shaqada leh arrimaha ammaanka aan ugu celcelinayaa inay falkan wax ka qabtaan, waayo wax la arki jiray dad kale oo waxaweye jidadka gala. Hase yeeshee maanta Xildhibaanadii gobolku doortay ee shacabku doortay ayaa intay soo kaxaystaan dad ka mid a eheladoodii soo duulaan tegaya. Waxaweye waxaanu idin tusi doonaa gawaadhidii ay nagu soo weerareen oo aanu sawir ka qaadnay. Abka ahaa baa degnay, waa salaarnay gaadhigu miidka kullaaday. Haa, ninkii kale wareegay gaadhiga shirkiisii wuxuu kala soo baxay bakoorad, kii kala soo kacay kii Xildhibaanka ahbaas uu soo socday burkii aniga igu bilaabay gacantan bidix halkaasaa dhabigaga dhacay. Aqsaa quruguma qaadi karo, nabar buweyn bay gayalo in jabanta baan filayaa, laakiin wana ilaa hadeer refertadii lay soo qoroy tan tahay. Waxa weeyaan saldhiggan ribootka geynay, arrinkaasi arrin qorshaysan buu ahaa. Markaan anagu ka Xildhibaanka isgalay dhabigu igu dhacay, ninka kale nimankii kale ila socday buu baaskooladii ku qabtay, yidhi carwa ninka dhaqaaqa muddo saacad iyo meelahaasa ninkii baanu saysanay, way isla rafaninay, nimanka kalena way saysteen. Markaanu labadayadii kala xiiqnay, ninkii kalena xiiqay buu nimankii soo daayay, waa naal kala qabtay. Waana niman isku reer oo isku jilba, ujeeddada iyo hadafka ay uga lahaayeen ma garan mayno. Waxayna ahayd qorshe ay ku soo tashadeen in labadayadaba nalaga kharajiyo haddii alaba ku roon yahay, balse way u suurtageli weyday. Waxaanu wax ka sugaynaa inay wax ka qabato tallaabooyinkana lagula kacayo tacadiga ka midka ah xukuumadda iyo weliba cid kasta oo gacan ka geysan karta. Waxa weeyaan waxaanu waa dil toos baa naloogu bareeray in nala dilaa un bay ahayd, ilaahay un baa na dilinin. Intaan u diray mas-uuliyiinta gobolkana waxa weeyaan dad sitaa shaarkii shacabka
يعني يجو تدقوا يد قل وعلى يقانين الشعب ده مري على سيد كي يد قلنا لكن نين وين وش يقال ينو حلب أيه الشعب كزود دورتي وتدقوا يقلا يندرانو أركا وعلى بالحكومة ده تدك عين كاسة وحلاقة خفتو